warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaana ka tirsan gobolka jubbada hoose ku dhexmaray ciidamada kenya oo ka tirsan howlgalka midooda africa amisom iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab dagaalku ayaa yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo katirsan e kuwa kenya ku leeyihiin deegaanka taabta ee gobolka jubbada hoose waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka nuucadiisa kala duwan dadka deegaanka taabta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac sidoo kalena uu jira khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayda sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran soo wajahday intii uu dagaalka socday maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeele kasoo gaarto dagaalka deegaano badan oo ka tirsan gobolka jubbada hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada kenya ee ka tirsan amison iyo al-shabaab oo inta badan weerargeysta o ku hadal bihii oo dhanddobadolar oo liaku darso fariin kastta o aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig ideed eber ideed aargees ama xidig aba eberaba aageeticmaalhabakadauu balaaangasomalilan